gudoomiye baarlamaan dudublo shaqo kuma leh sabab madaxweynaha leena xataa ra'iisul wasaaraha ma rabnaa anaga ilaahay ki dhaariye dudublo wal diidi yar reew qaaday lilay awi sambirush gudoomiye baarlamaan ka yala siya gugundaba hal siyo gaaljaha hal siyo waayga codsi una taga farmaajo intaas u sheega hadii aan xawaalad siina ka waran war xawaalad habar gidan maahan oo boolo xalaalay kartee meeshaani boolo xalaalay kara laga rabaa suga 1 minute isii breega aan ku qoslo wariya allahood allee gudoomiye baarlamaan waa laga kala carcid rabtaa ma jirto lan qalanka falaa qaaday oo noo besbu wardigil iyo mirflow doorasho qof fiican inta laga gaaray gudoomiyaha noo sii haya laga ilaahay ki dhaariye dudublo wal diidi yar reew qaaday lilay yaan qaadan dhana war gudoomiye baarlamaan dudublo qaaday marihan qaaday heewi qaaday lan qalanka falaa qaaday oo noo besbu waa maxay fariinta raacweyn u direysa war raacweyn ila taqnadu min rahmatillah ilaahay naxariisisa ku qursaday billahi aleekum aw buqti belahu digil iyo mirflaya dir bay dhaba shirki ku balansan yihiin maxay ka shiraay sidii hawiye loo afkan bilaha ama looga qaadin lahaa saxda siyaasada looga saari lahaa senator degdero hawiye maruu shiro goormay ugu dambeysay 91 ayaa horta hawiye shiro u dambeysa yaa isku diraayo inuu shiro u diidan mursadaha isku dira aw mare madaxweynaha ayaa qaadaya digil iyo mirflaya dir ama annaka noqon karna ama walaalaha iyo digida mirflaan noqon kara raisul wasaare ama madaxweyne maare wax qof ma tii kartaa ma jiraan qoracdii uu noo kaali waxna qof ma sii kartid waxna qof ma qaba kartid sabab ma ogolin beesha wiya askale xaq bay u leeyihiin deegaan bay u leeyihiin aw senator ragdeer dir iyo digil iyo mirflaan markay madaxweyne ama raisul wasaare soo raadshaan maxaa lagu yiraahdaa markay madaxweyne soo doontaan koran soo aadinina alale aw boqorki beelahawi waa maxay fariinta diraysa maanta inta ka dambaysay xilliga ka dambaysay baarlamaan inta fariista qarashna saara mushaarkooda naga qaato guriga kaliisa naga qaato biisa aan bixinno ilmiisa biilkiisa aan bixinno ma jiraan oo ma waxa leedahay wixii culi lahayeen hore hoos soo qaateen qaabkii ay ku culi lahayeen xoolaha wiya ayaa lagu soo socdaa waxaan leeyahay maanta dhunta la xirto war waa maqlaysaana cunadiina hore soo qaatay dib iyo digil iyo mirflo ashurta la curaa xoolaha wiya wey oo gobolada kale Soomaaliya canshuur ma bixiyaan miya $1 kama soo gasho gobolada kale $1 hadaaba sheekadaas keenteen dir iyo digil iyo mirflow waxaad xul lahaydeen hore u soo qaatay waa maqlaysaan boqorkeen staha ninka saa maqlo qof ka saa ogaato maanta xilliga wixii ka dambaysa wax wadalahaasho waa la ogol yahay laakiin taadan ali ma la aqbalayo nin walbo xaniyahaaga wey suga 1 minute isii breega aan ku qoslo